wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Digo oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha teemadii 4 sano ka hor lagu doortay isla markaana lagu caleemay saare madaxweynaha xilka ka dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka warbixiyay kulankii furitaanka u ahaa shirka qaran ee dhameystirka arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedada oo saaka si hordhac uga furmay xarunta afisiyooni. Wasiir Duba ayaa sheegay in dhammaan xubnihii lagu casuumay shirka ay ka soo qayb galeen marka laga reebay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland diyaarna ay u ahaayeen dhammaystirka heshiiska 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo ee guddigii farsamada ay soo diyaariyeen. Wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dube ayaa tilmaamay in shirka uu ku furmay si hordhaca iyo barbar bilow wanaagsan. Bismillaah. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo bahda warbaahinta kala duwan ee gudaha iyo dibadda ee halkan isugu yimi si ay warka ugu tabiyaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan idin mahad celinayaa. Intaa kadib waxaynu joognaa Afisiyooni Center. Waxaynu maanta rabaa halkan inaan dadweynaha Soomaaliyeed aan kula wadaago shirkii maanta ka furmay Afisiyooni Center maanta oo Isniina 22 Maarso 2021. Shirka oo u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyaddu ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo maanta halkan ku kulmay waxaa ujeedadiisu ahayd siyaabo qaadista sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho iyo 16-kii Febraayo 2021 ee Baydhabo ee guddida farsamadu ay soo diyaariyeen. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybihii la casuumay ee madaxweynuhu casuumay marka laga reebo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo madaxdoodu aanay iman. Intii kale hadday tahay madaxda dowladda federaalka iyo hadday tahay madaxda madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir dhammaantood way wada joogeen iyagoo diyaar u ah sidii loo ayidi lahaa heshiisyadii hore loona qaadi lahaa dalka u doorasho waadi lahaa. Shirku wuxuu ku furmay hordhac iyo barbilow fiican. Madaxdu waxay bilaabeen 9:00 subaxnimo, hadda ayuu soo dhammaaday. Waxaana lagaga hadlayay waxaan la yidhahdaa ice break, in marka hore la isqalbi xaadho oo la wada hadlo oo si loo gundadogo ajendaha oo ah ayidida heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo. Shirku wuu sii socon doonaa, wuu furmay maanta, waa just only waa furitaan, wuu sii socon doonaa. Waxaanaanu ugu baaqaynaa oo aanu filaynaa rajaynaynaana madaxda ka maqan shirka ayaan maanta imanin inay ka soo qayb geli doonaan insha allahu tacaala haddii ilaahay ka dhigo berito, si shirku halkaa inooga sii socdo, dalkanina uu aado doorasho, arrimihii inaga qabyad ahaana ay inoo dhammaystirmaan, qof walibana state-kiisa aado si uu kursigiisii iyo doorashadeedii uga qayb qaato. Intaasaa maanta halkan ka dhacday. Sababta aanu idiin brief gareynayna idinku yeernayna waxay tahay in aad ogaataan sidii shirku ku furmay iyo arrimihii lagaga wada hadlay iyo inuu sii socon doono. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Dhowr su'aalood waa idin siin karaa. Marka laga hadlayo shirkan halkan ka furmay maanta, saxaafaddu waxay tiri waqti hore oo joog ahayd mana jirin meel saxaafaddu iyo aragtay ama shirku ku furay. Marka laga yimaado in madaxdu Cabdulqaadir, waqti badan ma haysano, saxaafaduna way badan tahay, ajendaha ma akhrin baan umalaynaya. Ajendaha waan idinla wadaagi doonaa, waana ilaa xalay waxaan rajaynayaa in la sheer gareynayay. Yes, aan dhameeyo, waxaa ku qornaa qaybta hore, waa waxaan la yidhaahdo trust building
iyo ice breaking luqada qalad waxa weeye in la isu soo dhawaado oo la iscaloolo xadho oo la wada hadlo inta aan shir weynaha iyo hoolka la tagin qaybti koowaad ee ajendaha dhamaatay maanta walaal suurtagalba ma aha madaxweynuhu ilaa saaka halka joogteen madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo halku saaka sideedii yimi ayuu hadda shirkii ku soo gabagabeeyey idina waa ogtiin anana waa ognahay shacabka soomaaliyeedna waa ogtiin si waa mustaqbal liban bolow waxaan ku weydiinaa hadii madaxda shirka ay kasoo qayb gali waayeen ma laga yaabaa saddexda maalin shirka loo qorsheeyey in isbeddel uu ku yimaado maadaama maanta madaxda ay ka qayb gali rabtay ee puntland jubbaland ay ka baqdeen gogoshii madaxweynuhu fidiyey waa fidsan tahay afisyoni center bay taallaa madaxdii oo dhammi way timi marka laga reebo labada madaxweyne waxaanan rajaynaynaa boqolkiiba boqol inay kasoo qayb galaan si dalkani waxaanu rabnaa ujeeddadeen oo dhami heshiiskii waynu haysanaa labadii heshiisba waynu haysanaa wax inaga qabyaahi ma jiraan waxaan rabnaa un in aan firimbiga siiniga yeedhano si aan doorasho waadno madaxduna ay ayidaan oo ay ku dhuftaan timbarada in dalkii doorasho aaday waxaan rajaynayaa in shirku inoo sii socon doono muuse maxamuud ciiso star tv muqdisho